dunida maalin waliba marka laga reebo maalinimada jimcaha ayaad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Saa ka waa sibdi, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30/11 sanada 2019. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo bogaadisay arday ka qalin jibisay jaamacadda Banaadir, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaad ka taqaanaa mihnada saxaafadda iyo sawir qaadista adigoo mihnada barana ma ku shaqaysan kartaa, warbixin ku aadan ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah weerarada loo adeegsado tuurayda ee ka dhacaya magaalada London ee carriga Ingiriiska oo sii kordhaya, qodobada ayaad daawan doontaan iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa akhbaraadka dibadda iyo isboortiga. Hase ahaatee, markan waxaad ku soo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida oo inoo soo jeedin doona wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Waad umahadsan tahay Maryan Janaqo Axmed. Markana qodobada wararka aan idinku wehna saaka warka kooban. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ama xarunta midowga Yurub waxa uu kulan kula qaatay xaruntaasi mas-uuliyiin ka tirsan ururka midowga Yurub. Wasiir Sadiiq ayaa uga horeyn la kulmay madaxa midowga Yurub ee bariga Afrika Hans Swaabla. Kulankaasina waxaa si qoto dheer looga hadlay shaqada xuquuqda shaqaalaha, daryeelka bulshada iyo dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Inta aan kulankan socday waxa aan si aad ah u caddeeyey ajandayaasha, waxaana codsaday in midowga Yurub door taageero ku yeesho dadaalada aan ku doonayo dib u habeynta shaqaalaha iyo shaqaabuurka, ayuu yiri wasiir Warfa oo midowga Yurub ugu ammaanay ama ku ammaanayay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dr. Isa Xaawa Aadan Maxamed ayaa ku guuleysatay abaalmarin oo bixiyay telefishinka Turkiga ee qaybta afka Ingiliishka. Dr. Isa Xaawa Aadan Maxamed ayaa ku guuleysatay bilada caalamiga ah ee baraha sanadka 2019 oo bixiyo telefishinka afka Ingiriiska ee ka baxa dalkaasi laga leeyahay dalka Turkiga ee TRT World Citizen. Waxa ayna ku muteysatay 20 sano in ka badan oo ay kamid ay ka shaqeynaysay waxbarista gabdhaha Soomaaliyeed, dadka laga tirada badan yahay, iyo barakacyaasha. Mama Xaawa ayaa markii lagu dhawaaqay in ay ku guuleysatay bilada caalamiga ah, waxa ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay isla markaana ay la qaybsanayso dadka la shaqeeya arrintan. Waxa ay horey ugu guuleysatay bilada Nazam oo ay bixiso hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR iyo bilada kale. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Iraq ayaa sheegay in uu iska casilayo xilkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Iraq Mahdi Cadil Mahdi ayaa ku dhawaaqay in uu iscasilayo maalin kadib markii dad gaaraya 50 qof ay ku dhinteen dibadbaxyo rabshado wato oo ay isku dhaceen ciidamada iyo dowladweynaha. Bayaan laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu cadeeyey in uu baarlamaanka u gudbinayo qoraal rasmi ah oo uu xafiisku ku baneynayo si looga soo dhiso xukuumad cusub oo waddanka maamusha. Dad ku dhow 400 oo qof ayaa ku dhintay isku dhacyadii ciidamada iyo booliiska dalkaasi Iraq banaanbaxyadii ka dhacay magaalooyin badan oo dalkaasi ka mid ah. Tan iyo bishii October ee sanadkan 2019 waxaa ku dhaawacmay 400 kale, in ka badanna waa ay ku dhinteen. Warkii aad kala socoteen koobnaha telefishinka qaranka waa nagayntaan, dib idinku celiyo barnaamijka Saakii Dunida iyo walaashay Maryan Janaqo Axmed. Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo inoo soo jeedinaya warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida waa u mahadsan yahay. Mar kale barqa wanaagsan. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Haddii aan soo qabto
وزارة وحبرشدة حكومة فدرالك الصومالية أيها بغالسي أرضي دكا قلن جبسي جامعة بنادر مضاحة السراء وكتر سن وزارة وحبرشدة تعلين تسراء وكقب يا شيغين التهاي وحلو وفرحة إن دفعادي كوبات جامعة بنادر صو سارتي أرضي لما يستي كل يدن أغاسمها تعلين تسراء وزارة وحبرشدة إسماعيل يوسف عثمان أيها وحكوي ديني أهمية دا. كل يد بسم الله الرحمن الرحيم أنا إسماعيل يوسف عثمان اسمها تعليم السرة يهدى وزارة عبر جدة تعليم السرة وعن هل كان هاليو قدر يا قدهان جامعة بنادر مامل كذا مؤسسة مامل معلمين تذا ما كذا من ما دين سكودا دي أرضا ما تكلم جبسي وأرضي تلو بقول يدور أرضي وكل ده إلى تون كل الكلام جميع ما نروح عليه هم بليو ما تو أعمالين وين ويتم تهاي معلمها إلهي أو مارك جامعة بنادر إذا ذلك كذا موجنيسة جامعة بنادر وجامعة أن كنت ملا مكرنا وحيد سالوين تهاي وده بر أذى جدا ظروفها صمر الجامعة ده فحقوا إن هذه شامو oo maareeyay 2009kii 3 December ee ku dhacday jaamacadda Banaadir ay kaga dhimatay dhaqaatiir iyo macallimiin iyo wasiiro afar wasiir ay ku dhimatay goobtaas jaamacadda Banaadir uma joojin way ka soo kabatay hadda maanta waxaan arkaynaa quruxda xafladda dhacday xaflad abaabulkeeda aad u wanaagsanaa waxaan nahay horumar baad dalka gaarsiisay idinkana waa horumarteen أردت أن أقول وحن أن أقول لك أن جامعة لك أن أقول لك جامعة أقول لك أن قدوميها مؤسسة أن شكليتي لك أن أقول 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 لك أن ay ku amaanihi maamulka jaamacadda waxa leenahay ardayda qalin bedelatay hambalyo waalidkii u soo dhawaa adeegay intaas sanad ardayda wax soo baraysay waxa leenahay igana ilaahay abaalkiina maanta waa idin bidii ardaydii oo qurux badan idin soo baxday ka wasaarad ahaan annaga jaamacadda Banaadir waxay nagu jirtaa jaamacadaha ugu horeeya wasaaradda waxbarashadana waxay hadda sala socotaan ihdaad tacliinta waxay samaysay guddi inay hagaajiso tacliinta dalka guddiga heer dhigasho commission loo bixiyey guddigaas oo dhawaan maartay jaamacadaha ka dhigi doona jaamacado tayo leh wixii ay banaanka soo bixi doona marka jaamacadda Banaadir waxay ka mid tahay jaamacadda maanta ku tilmaami karno jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ka mid ah jaamacadaha dalka marka waxaan leenahay hor u socda ardayda qalin jabisay maanta guul baan u rajaynaynaa bulshada soomaalida waxaan leenahay ha lagu daydo dadaalka ay jaamacadda Banaadir samaynayso gaar ahaan dhanka soo saarta dhakhaatiirta oo soo saarto sanad walba arday dhakhaatiir fara badan hadda lagu sheegay in gudihiisa iyo dibadis qaar ay ka shaqeeyeen 2000 arday oo ka baxday jaamacadda Banaadir oo arday ah waxaa kaloo xusid mudan in sanadkan jaamacadda ay ka qalinjibiyeen ilaa iyo maartay 30 arday oo ka qalinjibiyey kulliyadda fakultiga ama la yiraahdo majology maartay oo aad kan ugu baahnaa marka waxaan leenahay hor u socda guuleysta waa hambalyo waxa uu ahaa agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo ka hadlayay arday kasoo qalinjibisay jaamacadda Banaadir maxaad ka taqaanaa mihnada saxaafadda iyo sawir qaadista adigoon mihnada baransa ma ku shaqeyn kartaa dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad qabeedka Hirshabeelle ayaa bilowday ku shaqeynta sawir qaadista iyadoo bulsho badani ku xirmeen in sawirro degdeg ah ay qaadaan waxa warbixin ku aadan magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani xirfad leh xasan maxamed xasan kost waxa uu ku hoolan yahay xilligan qaadista sawirrada oo ka mid ah howl maalmeedkiisa
dhalinyarodan ayaa sugaya mid waliba in laga qaado sawirka arahneed qof kasta oo dhalinyaradan ka mid ah siyaabo kala duwan ayuu ugu isticmaalayaa baraha bulshada qaabeynta qofka sawirada laga qaadayo isaga ayaa ka caabinaya xasan koose si sawirada ay u noqdaan kugu kala duwan dhalinyaradan waan la kulmay xilli ay ku sugnaayeen beerta juhal ayaan kala sheekaystay sida ay u arkaan hooshan bulshada ay u ahyaan xasan koose iyo kooxdiisa waxaan salaamayaa dhalinyarada oo maanta macnaha u fikirtay in ay macnaha meeshaani sawir walibaba oo maanta macnaha oo xasan koosta u qaado oo maanta horta anigu waan ugu soo kordhiyey macnaha fikir aada u fiican lawaaye maadaama macnaha magaalada johar ay weli ay ka dhicin in macnaha sawir in loo yimaado meel oo adiga oo sawirada macnaha oo haddii qofka la sawiro si aada u qurux badan oo macnaha xasan koosta uu kusoo saaro walaalkeen xasan koosta oo inta badan dhanka bulshada la dhaho sawirada teesaraha ama sawirada selfiga ama sawirada caadiga oo dhammaystiranba ka haqabtiro dhalinta kala duwan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada johar inta badan waxay caawiyaan yacni ardayda markay xaflada qabaan aroosyada inta badan waxa waa kaalin weyn ayay ka hayaan dhanka bulshada uu ku mahadsan yahay tiimka la shaqeeya ayagana way ku mahadsan yihiin cabaas iyo rooble iyo tiim badan oo himile photography waa tiim u istaagay inay dhanka fidiyoyada iyo dhanka photoiska inay ka haqabtiraan bulshadooda iyo walaalahood ku dhaqan magaalada johar si ay ula tartamaan dhallinyarada kale ee ku nool caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada kale sidoo kale halkan waxaan kaga mahadcelinayaa tv ga qaranka s n t v oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan si yani ugu dhiirigeliyo shaqadii ay u qabteen bulshada yacni sawirada ay qaadaan xasan iyo tiimkiisa waxaan u isticmaalaa inta badan statuska whatsappka dee la dhaho yacni dhanka iyo xitaa waxaa u isticmaalaa facebooka inaan gmail yacni aanoo kale intu sawir selfi aan ka dhigno qaybta dambe aan iska jarno inaan yacni profile ahaan aan u isticmaalno xitaa marka qaar waxaan samaynaynaa waa sawirada inaan backgroundi gadaal aan yani computer aan ku habeen marat waxaa ka dhiganaa sawiro oo aa u isticmaalno dhanka shahaadooyinka amase dhanka iyo waxyaabaha anaga nooqaaska aan samaysanayno intaas ayaa u isticmaalaa sawirada ay qaadaan tiimka xasan iyo inta la shaqaysano inta waxaa u imaanay dalxiis dalxiiskaas oo si meel oo beerta nabadda johar waxaan ku galnaa sawiryaalo waxaa tiim oo ka aasaasay xasan koosta wiil lahaayo marka sawiryaal ayaan ku galgalnaa marka sawiryaashaas ku galno waxaa u adeegsanaa facebookyada meelaha qaar ay waalidiyaasha iyo walaaladeen oo gobolka oo ka baxsan ayaa sawiryaashaas usii dirnaa xirfadan sawir qaadista xasan koosta uu kusoo kordhiyey magaalada johar ee caasimada hirshabeelle ayaa waxa ay tahay mid ay soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada johar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle waxayna tahay mid maalin weliba uu sameeyo bulshada kuwaas oo ku wadaaga baraha bulshada waxaana jirta maalmaha khamiista iyo jimcada in xasan uu yimaado goobaha kala duwan ay bulshada isugu yimaadaan si sawirada uu qaado waxaana jirta dad usoo dirsada dalabyo kala duwan kuwaasoo isugu jira duubista aroosyada xafladaha iyo weliba goobaha munaasabadaha lagu qabto ay ka mid yihiin iskuullada iyo jaamacadaha waxaa jira dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka sawirada ay ka qaadaan mararka qaar sida uu inoo sharaxayo maxamed cabdiraxmaan xaaji oo ka mid ah kooxda himil photograf oo gudoomiye u yahay xasan koste yaqaan roble barnaamijka haddaa ka hadlayn waxay tahay qaybta sawirada horta way jiraan caqabado badan aa dadka kala kulanno misena laakiin dadka marba si ay u dhaqmaan qof sawirka yani aniga si fiican miyuu habeeninoo saas waa kadaa dadna way jiraan oo sawirada ku qancaan oo yani naftooda ku kalsoon misena waxaa arkaysaa qof yani oo sawira u habeysa oo sabac udid garaysay oo haddana misena u dhaha miyuu habeen qofkaasoo kale waxaa marka wax lagu sameeyo malahan wax u qaban karno malahan ila inta aan tabarteena waa usoma xirfadan uu xasan uu kusoo kordhiyey magaalada ayaa waxa ay ka dhigan tahay mid shaqa abuur ah waayo waxaa jira qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada oo derbiyada degmada johar u fadhiya baagamuddo hayeeshe xasan ayaa door biday in xirfadan isagu abuurto cabdiraxmaan wadani warbaahinta qaranka soomaaliyeed
جوهر وريهنا عبد الرحمن وداني وربحين تاسي نغسو در مقالة جوهر وماسيني هاي وحاد داوانيسان برنامج كاساكي دوني دا قيبيه وري برنامج كاينوكو قد جرنا مركنا تلسك عيدا كاسلوب تا او شرحاد كبحيو قرشوه وضهو ليد إليح بلاي صوص عطا إيادو لين عاكلافا فاين كبحي أهمية دايسين يان حارون تا حبسي قدحي تليها عيدن كاسلوب تجنرال مهد عبد الرحمن آذن أو كاقيب قلي برنامج كولان كالتضباطك أيا شرحا يا قرشوه وضهو حونو تليها الشيقي إني كتحدر يان عافماتك عنا دا يجيفك محابيستا وحان دا هذا لدي سي شيقو أنيقو أن عصبهي حيليق أنيميت هذا وليس دحبلوت مرة ما يسالين واسر الدودة هلق عن شغلة بالعبة سلوبتا أو ليسو وريجي شغلة وفي عنتاي وحانو أمي تعيدا أسلوب ليرا وبقع أسلوبتا وطا بأن عن هاي رنتي أسلوبنا بلان دي شبلين بلان عيدا مارتي وعيدا لماذا نعقل كمد أه أفرت عيدا ودل كلي غيب كمد أه حيانا شغلة يو مقرنة يسا أقوم مهمسان ميت كمدا شغلة ينك أقوم مهمسان ميت كمدا أنا حيا حيا محبستي غيب كاة أبني قدالك أو ميل كستبع هجيني كمدا مركا أنقونا مركا وان عصباء وحكو كردين تايدا واحدة ديمان أو مركاس أبورنا أو بلو أحا وان رضا ما يشترى يواجرا لسموين با كمدا تلياش إيغو ريه هورته إيغو ودين سيدة تلسك عيدن كماركتي أسلوبتا ماسي ليرا كيلومتر سابان و اسمه إيغو قريق تلسك أو ماركتي وحكيار لنعين إنا دانا سيئ لما شتر ماشي إيغو إيمي وانا دميني وحا كلام سيو ودي تلسك حبسيقا بحاء لو يقان أو تلس لها ماشي أسلوب لغو أساسية قول رأي أسلوب لغو سيئة والله دي سيئة حفيصها تليه قول رأي وأسلوب لها فريستي حرن ما دي مركي لقاتي لحظاً إلا بدي أقول لغو دي سيئة سيئة الإشاقي وحا تليه أسماعيل أحمد أسماعيل تليه كوباد وعيداً كأسلوبتا قول رأي أسو مقارنة يساء بربر سراء وحالة إسمانة إينا دي عطير بانكو بلوني الإسماء حدنا قبل قبل مرايا إسحلقان وحل إيران قلنا وأنا سكو حلقان عيدا كأسلوبته وأنا قامين أي مركع أنا لا أنا وأنا نقول قد إسنا سيدي سين قسو علينا ما في عنا وأنا مرايسا وحنبت كيريل وأنا قفتي واكمل ملك على اسمها عيدا كأي شقديسة أنا وحبان كو كردي سيدا هذا مركي اللي إيران هذا كوان كملايقا إيو قوميستها كنترول كلي رواد كده أكتيرة أنت قول له حيساك قرصورك هي عدالة ماشي أو أي حبيس داس وزارة عدالة إيو محكمة ده قرصورك أجوده أنا أبني جيد ونساري هاي ونحوجيني كنترول زايد أنكو كرلي اسمه إنجليزي هلا قصو قال عن أصابيني أسكرت مالا إيجشو أو يبي كيسه عتو ما ننتي نهرجشنا وين كاسنا وأصمايني حوشنا حد سي دردر له عنقريني أبنجا ما دام عدو وكجير ذلك سيلو دفاعه محكمة ده هي عدالة انتبه سيلو دفاع وكقريب أبنجا كم ده وكقريب قاضينا وانا هنا حد وانا في عنتهاي والسوكر ميري كرا والأركي كرا عاصمة دي ما دام انجوجن والوان كرا واحد شيء قلنا نبين معه ciidan kuna dardar baan gelinay ee ciidanimaan u diyaarinay si ay uga qayb qaataan amniga dalka iyo haynta maxabiista intaba waxyaabaha aan qabanay waa kamid waxna dhidimanna waa jiraan oo heeladooda aan ku jirno oo aan sii wada doono hadii Ilaahay raado waa ku jirna qaar kamid ah ciidanka laftiisa oo tababar u furnay oo cusubna waa jiraan ko iyaguna hadii ilaahay ila ka soo bixi doono saddex bilood ka badi iyagu cusub oo shaqada si xabsiyada dalko dhan oo ciidanka ugu filnaado xabsiyo cusub oo la dhisaayo in ciidan loogu helo sida gaalkacyo kale xabsiyo aadamo laga bilaabi doona bay dhaba laga bilaabi doona k
kismaayaha laga bilaabi doonaa waxaasoo dhan ciidamadii ka shaqayn lahaa inaan diyaarsanno waa wadnaa tababarkeeda hadda waa socdaa waa bilowday markaan bil buu marayaa waa waxyaabaha aan soo kordhinay himiladeenna marka oo aan tiigsanayn maxay tahay waxaa lagu jiraa uu dalka ku jiraa dowladnimadii iyo sharaftii soomaaliya iyo kala dambayntii iyo quruxdii iyo bilicdii waddanka u lahaa in la soo celiyo iyay ummadda hiigsanaysaa oo maantayta lagu talagalsan yahay qaybtii uu ku lahaa si buuxda inuu asluubta ay uga qayb qaadato hadanada aan tiigsanayno aan soconana oo la soconana waa midda ayada aada mahadsan tahay arrinta tababarada ciidamada ee ciidanka cusub ee dhowaan aada u furtay tababarka ma ciidamada isku dhaaf ahaa aad ugu talagasheen inay ka shaqeeyaan xabsiyadaas amise waa ciidan muqdisho keliya laga qorayaa ciidamada ayada waa ciidamo isku dhaaf ah sidaad ogtihiin hadda waxaa laga qoray gal mudug markuu tegay ra-iisul wasaarihii dalka wuxuu sameeyey inuu ciidamo badan oo la qarameeyo oo maxay ahaytoy ciidankaasoo jabhado ku salaysnaa ama qabiil buu ku salaysnaa kala xircirnaa qolo walba deegaanadii ay deganayd jabhadii u joogtay ciidan ay u ahayd saad ula socotaa ra-iisul wasaaraha meel kasta wuu tegey meeluu reebay ma jirto hadda qof aan arkin ma jirto kulli ciidamuu ka ciidamadaas ayagaa waxay ka koobnaayeen afarta ciidan oo dalka uu leeyahay yaa loo qaybiyey marka qayb ka mida asluubtaa loo qoray militarigana waa la qoray nabasugudaa la qoray daraawi nimanka la yidhaaha boliiskana waa la qoray asluubtana waa la qoray ciidankaas waa qayb ka mid ah ciidamada cusub oo hadda maxay ahayd in ayaga laftooda la tababaro la rabo waa qayb ka mid ah cadaadaa laga qoray dhusmareebaa laga qoray meesha la yidhaahdo bangeela laga qoray waxaa laga qoray xeraale xuushime waa laga qoray balanbalaa laga qoray dhuusmareeb marka ciidamadaa la qoray waa ka mid waa kuwa hadda aan rabno inaan qarmayno laftooda oo goboladaas ka qaybgeli doona kuwa hadda muqdisho ku xaraysan waxay kooban yihiin gobollo badan bay ka kooban yihiin gadaa ku jirto waxaa ku jirta meesha la yidhaahdo baydhabaa ku jirto hiiraan ku jirto waxaasoo dhan baa ku jira marka qaabkuna waa saas waa ciidanka isku dhafka loona diyaarinayo inay maaragtay shaqadii ciidanka asluubta loo idmaday inay waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan oo ka qayb gelaya barnaamijka kulanka toddobaadka sharaxaya qorshahooda taliyaha waxa uu sheegayay inay ka taxadaraan caafimaadka cunnada iyo jiifka maxaabiista soomaalida gobolka minnesota oo kulan dhaqaalo loogu ururinayo walaalaha jabuuti oo fatahaad waxyeelasho ku yeeshay magaalada minneapolis ee dalka maraykanka waxaa warbixin inooga soo diray dalka maraykanka waryaheena cabdixakiin cabdi ismaaciil kulan ballaaran oo dhaqaalo loogu ururinayay walaalaha hiil walaal ee jabuuti ee fatahaadu halakeeyeen oo ay soo qabanqaabiyeen jaariyadii reer jabuuti iyo culummada soomaaliyeed ee gobolka minnesota ayaa lagu qabtay hoolka jigjiga mool ee dhaca bartamaha magaalada minneapolis gobolka minnesota ee dalka maraykanka kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad aqoon-yahano siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka minnesota uu ka mid ahaa maxamuud nuur maamo ximanuuro iyo jaaliyadda reer jabuuti ee u kala harin dadkii goobta ka hadlay oo u badnaa culummo ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay sadaqada oo la baxsho iyo sida diinteenu caddaysay wixii aan la baxdaan oo ilaahay dirti ula baxdaan ilaahay baa beddelkeedii keenaya oo meeshaa ka bixisaan soo celinaya wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allah alla darti ula baxdaan maalintaad dhimataan baad ilaahay hortiisa ka helaysaan intii waxaan ku darsanayaa garabka haweenka reer jabuuti horta waad mahadsantiin dhammaan murtida sharafta mudan ee halkan caawa iskugu timi dhallinyaryo culimmabu aad baad u mahadsantihiin reer jabuuti markii soomaaliya dhibaato ee dhacday waajib saarnaa ayay guteen oo walaalahooda dhiig walaalo ku ah diin walaalo ku ah dhul walaalo ku ah ay guteen annagana reer soomaali meel kasta ay joogaan waxaa saaran isxilqaan walow dollar xitaa ha ahaato ganacsada cabdiraxmaan ciise kaahin oo ka mid a dadka inta badan ka qayb qaata adeega bulshada kuna jiray dadkii soo qabanqaabiyey kulankan dhaqaalaha loogu ururinayay walaalaha hiil walaal ee jabuuto oo isagu ka mid yahay
ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay iska rabsadaan wuxuuna u bogaadiyay ganacsatada iyo culimada Soomaaliyeed laba waxaan ku badbaadnay laba group culimada iyo ganacsatada hadda la socda hawlo culimo weelayeen ganacsatada haween weelayeen marka labadaasi group ayuu Ilaahay nagu badbaadiyay waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay baatooyinka soo socda in laga hayo inuu Ilaahay garansiiyo dadkeena wax haysana in ay u gurmadaan walaalahooga amba Jabuuti ha jooga amba Geerisa ha jooga amba Jigjiga ha joogo amba Hargeysa amba maxaa fara anywhere qof Soomaaliya amba qof uusan joogo waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan iskarab qabanno inaan iskacan qabanno mar walba aan isku hilaano suu Ilaahay nagu ilaaliyo dibkiyo maxaa qoraa waxyaabaha aan khatarta xilwan maxamuud nuur oo kamid xilbanaanada Soomaalida laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa jariyada Soomaaliyeed ee reer Minnesota ku amaanay sida wanaagsan oo ay dadkooda u garab istaagaan wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalaha reer Jabuuti een walaalayaal sidii lagu yaqaanay reer Minnesota markii walaalahan baahi qabato ama musiibo ama dhibaato soo gaarto si lagu yaqaanay inaan garab siino waxaa mudan walaalahan Jabuuti joogo inaan garab siino inaan u ducayno inaan dadkii maaratay dhibaatada musiibada soo gaartay gargaar oo si degdeg ah in maaratay tabarucaad qof walba wuxuu awoodi karo inuu ku darsado Sheikh Yusuf Cabdulla oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Haro dhowaana dhaqaalihii laga aruuriyay gobolka Minnesota gacantiisa ku geeyay beledweyne ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay wax la baxaan isagoo ka sheegay dhibta uu ku soo arkay gobolka Hiiraan intii sida walaalkeen uu sheegay waxaan ka soo noqday shalayto galabkii ayaan ka soo noqday Soomaaliya markaan tagay xagga dhowr wax aan soo arkay ba rabaa inaan idinla wadaago waxaa laga yaabaa waxaad ugu aad bixiso inaadan dareemin runtii laakiin marka camal loo bedelo shaqo loo bedelo wax weyn bay noqonayaan maama Hiba Nuuro oo ka mid ahayd hoboladii qaranka Soomaaliyeed haddana u diga rugatay arrimaha wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ayaa goobta ka qaaday tix ay ku baraarujinayso bulshada Soomaaliyeed Ismaaciil Kabe iyo Kaafi iyo Jabuuti qurbad iyo kadisku waxa leela kelida maaha kaalin baanu ku leenahay ee kulanka Soomaaliyeedow koonka inoogu xigaane kalgacayl iyo duco ha lagu kaalmeeyo Jabuuti dhaqaalihii caawa loogu yabohay walaalaha heel walaal ee Jabuuti oo wadarta guud ahayd $10,000 ayaa sidoo kale bilowgii bishan aan ku jirno waxaa isla goobta dhaqaale intaas in leeg loogu ururiyey dadka reer Beledweyne Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka waa maasiin yahay wariyaheena dalka Mareykanka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintaas inoo soo jeedinaya daawadayaal markana aynu ku yara nasanno mid ka mid ah kaalimaha suugaanta oo ay ku luuqeynayaan kooxda onko dalkaygu Alkaygo, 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 alkaygo
حديتي باتي وكذا كمشتي كسوت محشوط الكيغو كيكي قدرت أطابني
inta aan ka gudubna heestii dalkaygu ay ku luqeynayeen fanaaniinta kooxda Onkod waxaa daawanaysan barnaamijka Saakii Dunida qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku gudi jirnaa markana xaafado cusub oo si heer sare looga dhisayo oo ku soo badanaya magaalada Garoowe ee xarunta dowladda Puntland wariyeena Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixin kooban ka sameeyay xaafadaha cusub ee ganacsatadu maal gashanayso iyadoo bilicda iyo habka dhismaha yahay mid ka duwan kuwii hore waxa ku soo badanayay sanadihii dambe deegaanada Puntland maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed si loo qayb qaato dib u dhiska iyo maalgashiga dalka arrintanina waxay qayb ka tahay in maalqabeenada Soomaaliyeed ay dib ugu celiyaan dalkooda qayb ka mid ah faa'iidooyinka ay heleen waxaana maalgashiga ugu ballaarnay ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland ka dhisaysa bangiga Amal xaafad ka kooban 487 guri oo ay u doorteen inay ka dhisaan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland sida uu sharaxay maamulaha guud ee bangiga Amal Saciid Cali Shire kadibna waxay noqoteen aan sameynay sahan xagee ugu haboon Puntland fulan alxamdu waxay noqotay magaalada aan xulanay Garoowe asbaabo fara badan oo jiray awoodeen kadibna Garoowe kumaan arkayna waxaanu sahan ku sameynay deegaankii ku xareysnaa magaalada Garoowe waxaanu si u yeelanay waxaanu u badnay dad ku koray agagaarka Garoowe oo kala yaqaan dhulka Garoowe waxaanu u badnay dad reer Faardiya oo heer sahana meesha lagu furo yaqaan waxaanu xulanay waana yaqaanaa heer Garoowe meel aan ku ahay dhul dheereed oo xaro jilicsan fallan alxamdu biyo ugu horreeya ka qoday waxay noqdeen biyo muuca waxeeda oo aan loo baahan doonin 3 billion sida hadda dhibta Garoowe ka haysato aan loo baahan doonin gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cadiid Faarax ayaa bogaadiyay dhismaha xaafadani Xuseyna inay jaani siinayso qurba joogta Soomaaliyeed ee daneen iyo dib u soo laabashada dalkooda soo celinaysa dalalaha waddankeenu dibadda u baxaya maanta waxaa laga yaabaa bugiyada inta dad gadaanay ama lacag yar lagu gado baa dibadda guriyada laga gadanaya dalalaha waddanka ayuu gelayaa oo taasina waxay keenaysaa in aan dalalaha guurin oo deegaankaagi u galo oo qofku maalinba meel aanu bahayn faa'iidada kale leedahay waxa weeye waxaan u baahanahay aqoonyahankii kala duwanaa ganacsatadii iyo salaadiintii kala duwanayd ee kasoo qayb galay daafurka mashruucaani ayaa bogaadiyey muujiyeena muhiimadda ay leedahay maalgashiga dalka iyo in la sameeyo hal abuurro wax soo saar leh oo la qaadano oo garab istaagno waayse mashruucaas sidoo ugu quruxda badan waa ugu talagalay inuu fulinayo ka qayb qaadan inaga reer Garoowe marka inuu noo reer Garoowe u istaagnaa dadka intiis kale waa ku dayanaya waqti fiican iyo time fiican ayaa bilowdeen dhismaha waxaan aad u ogahay in ay 450 garab qaadan doonto dhismaha xaafadda cusub ee New Garoowe kadib waxa mashruucan ay fursad siinaya bulshada Soomaaliyeed ee daneynaysa inay helaan deegaan dhameystiran lana siinayo fursado kala duwan guriga aan ka ku gadeeno uu ka hooseeyaa oo ka qiimo yar yahay guriga deynta lagu gadayo waliba qofka cashka bixinaya waxa loo sameynayaa 5% discount ayaa loo sameynayaa wajiga koowaad ee dhismaha xaafadani New Garoowe waxa uu socon doonaa muddo 3 sano ah halka gabi ahaanba lagu soo gabagabeyn doono muddo 7 sano ah Yuusuf Maxamuud Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe